wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed Nuux oo birihii u dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Ceyrgaabe xarunta gobolka Sanaag waxana wasiirku halkaasii kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta isagoona ka warbixiyay ujeedada socdaalkiisa uu ku joogo gobolka Sanaag ugu horreyna wasiirku waxa uu ka hadlay hawlaha nabadaynta ee degmada Ceylafweyn ay ka wadaan oo uu sheegay in ay si dhaqsaa u soo gabagabaysmayso anigu waxaan ka imid Ceylafweyn muddana waanu fadhinay hawlihii nabadaynta ugeedeen waagi hore loo fadhiyey unbaa loo fadhiyey dhammaystirkii jifooyinkii iyo intii u harsanayd iyo dhaawacyada xaqoodii iyo dhacdadii ugu dambeysay kasii dambeysay dilkii ninkii dambe tii hore waa tii ilaahay si wanaagsan u soo fuliyey aadna wa u dadaaleen beelihii marka gacanta geystay waa tii ilaahayna kusoo guuleeyey si wanaagsan baa u dhammaatay beelihii kalena diyaar bay ahaayeen way joogaan waxaan fili doonaa dhaqso ilaa beri ilaa saa dambe ama dhaqsaba inaan u maqli doontaan war wanaagsan taasaas isaga dhammaanaysaa nabadda Ceylafweyn way xidhantay beeraha iyo huntooda ka garanaysaa ardadii yaryareed magaalada waagi hore noogu timaadeene gabaahirtay ahayd markay nimi siday fuulada u dhiganayaan iyo siday u buuxaan iyo ciyaaraha iyo waxba waad arki doontaan haddeeran waxaan ku noqonayaa dhallinyaradii ciyaartooyga ahayd waa ii fadhida Ceylafweyn oo xaflad doon ugu samaynaynaa aada bay isku dhex gashay magaalada waana wanaagsan tahay nabadduna waa wanaagsan tahay geesta kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed Nuux waxa uu ka hadlay socdaalka madaxweynaha Soomaaliland uu ku imanayo gobolka Sanaag anu waxaan soo gaadhay Ceyrgaabo halkan gobolkan waan soo arkay guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii halkaas aan isku soo aragnay waxbade badan maan soo gelin waan iska garanaysanaa hawlaha loo socdo ugaasha iyo ogayaasha iyo waxaan waan sii arkay ama madaxweynuhu hadduu yimaado waxaan u maleynayaa Ceyrgaabo inay ka horreyn doonto magaalooyinka ha TV-yada ka daawanaysa waana magaaladiis cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyrgaabo